Peru. Aye, mahalle dahay mantan. Shaab ka dulmar ee wadeen ee mahalle dahay inta badan xasuuqa baahsan ee gumaadka ku soo jiray muddo faraha badan maxaa oranaysa maanta adigoo codkaagu u yaatri waxa weey horta adduunkan wuu isbedelay yaraada adduunkan wuu isbedelay saal ma jiraa ogaadeenaya markay noqotobo way xoroobi markay xoroowdana walla iyo bille dad badan aan ogahay daaqaday ka baxaya daaqaday ka baxayaan daaqaday ka baxayaan greegu daaqadu ka baxaya waaba ku daayay soo ma baba digreegu marka waxaad ku see you next time digreegu see you later see you next time okay mar dambe ma igaalo.